afayaanka guud ee urur siyaasadeedka ka ah mudane xasan abdullahi matan oo maanta qayb ka mid ah warfidiyanka kula hadlay magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer ayaa ka warbixiyay safar shaqo oo hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka ka ah maalmihii u dambeeyay ku joogeen magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer iyo sidoo kale kulamo ay la yeelanayeen taageerayaasha urur siyaasadeedka ka ah xasan abdullahi jama waxa uu dhalinyaro ugu cuslaa u soo jeediyay xisbiga talada Soomaaliland haye ee kulmiye iyo xukuumadda madaxweynaha Soomaaliland oo uu ku tilmaamay mid lagu fashilmay isla markaana ay ku hoggaameen shacabkii 7 sanadood ka hor doortay waa sida hadalkiisa u dhigay waxaana uu sidoo kale daah ka qaaday in dhawaan ay isbahaysi cusub sameysan doonaan urur siyaasadeedka ka haya sidoo kale xisbiga mucaaradka ee wadani waxaan jeclahay in waxa weeyaan kalmado kooban aan ka yiraahdo safarkaygi sidaan ka warqabno madama dalku doorasho galayo ka urur siyaasadeed ahaan waxa weeyaan waxa qorshahayaga siyaasadeed ama istaraatiijiyada waxa weyn aan u dajinay waxa weeyaan doorashooyinka iyo nidaamka doorashada aan ku galnaa u yahay in waxa weeyaan ka astaanteeda iyo waxa weeyaan loogadeedu ay tahay waxa weeyaan isbahaysiga sinaanta iyo cadaaladda iyo wax wada lahaanshiyaha safarkayga wuxuu daarnaa waxa weeyaan inaannu taageerayaashayada ururka waxa weeyaan wax ka weydiino talana ay ku yeeshaan maadaama dalku doorashooyin isku sidkan galayo inaannu talada ka qayb gelino inay talada qayb ku yeeshaan inay talada waxa weeyaan qaybtooda waxa weeyaan iyo doorkooda qaataan maadaama urur siyaasadeedka ka ku dhisan yahay tala wadaag taageerayaashuna ay yihiin hantida ugu weyn ee urur siyaasadeedku leeyahay waxaanu qaadanay nidaam ka duwan nidaamkii hore ee xisaabta siyaasadeed iyo ururada ay qaadan jireen ee ahaa in waxa weeyaan one man show uu ay dowladnimada iyo siyaasadda iyo hoggaanku inaga noqdo in waxa weeyaan institutionada siyaasiga ah inta badan taladooda ay ku koobnaato ashqaas laakiin taa mid ka duwan baanu sameynay anagu oo ah in bulshada Soomaaliland iyo taageerayaasha urur siyaasadeedkaba inaannu talada qayb ka siino inaannu arrinka qayb ka siino in waxa weeyaan talada ay qayb ku yeeshaan maadaama dalku doorashooyin uu galayo doorashooyin isku sidkana uu galayo doorashooyinka uu galayana midna ay si toos ah noo saameynayso midna ay si dadban noo saameynayso doorashada tooska ee ururada siyaasadeed ee tooska noo saameynaysa taasi waxa weeyaan waa hadafka iyo ujeedka koowaad ee kaah uu taagan yahay inuu ururnimo ku gudbo oo xisbinimo uu gudbo doorashada labaad oo ah doorashada madaxtooyada markii urur siyaasadeedku uu sameeyay wadatashi badan hoggaankiisa iyo waxa weeyaan madaxdiisu waxa weeyaan shuraysi badan iyo wax badan ay iska weydiyeen waxa weeyaan waxay isla qaateen in dalku maanta uu u baahan yahay isbedel siyaasadeed in waxa weeyaan ay waajib tahay maanta in isbedelka siyaasadeed ee dalku u baahan yahay inaan doorka ugu weyn iyo qaybta ugu weyn ka qaadano in urur siyaasadeedka ka uu noqdo ka horkaca isbedelka oo mudnaanta kuwaad maanta leh isbedelka maanta dalka laga doonayaa waa isbedel fara la weeyaan maadaama aynu ka warqabno xaaladda siyaasadeed ee dalku maanta halkay marayso maadaama aynu ka warqabno maanta dhaqaalihii Soomaaliland halka uu marayo maadaama aynu ka warqabno maanta dowladnimadeenii waxa weeyaan dhantaalka ku yimid iyo waxa weeyaan qaybsanaanta shacabkii Soomaaliland ka dhex jirta markaanu aragnay in xukuumadda Soomaaliland ay ku fashilantay waxa weeyaan ay tahli kari weyday waxa weeyaan ay garan kari weyday waajibaad ka saaran muwaadiniinta Soomaaliland markii xukuumadda Soomaaliland ay ku fashilantay inay daboosho baahiyaha aasaasiga ah ee bulshada iyo shacabka Soomaaliland ay soo doortay maanta u baahnaayeen waxa weeyaan waxaan naga go'an ama aanu isla qaadanay in maanta dalku isbedel u baahan yahay Soomaaliland maanta jarbay ka laalaada Soomaaliland maanta hiil bay u baahantay Soomaaliland maanta dowladnimadeedu badbaad u baahantay shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland maanta waxaan kula talinayaa inaa maanta fursad haysataan maanta chaaniska iyo fursada ah haysataan 5 sano ama 7 sano kadib idin soo maraya fursadaas siyaasadeed maanta ah haysataan inaa waxa weeyaan ku ciil baxdaan inaa gacantiina wax ku bedeshaan in waxa weeyaan cidda maanta aad doonaysaan ee aad isleedin isbedel bay idin horseedaysaa iyo waxa weeyaan badhaadhe iyo dowlad wanaag iyo horumar inaad doorataan waxaan ka warqabnaa maalintii madaxweynaha la doortay kelmadii uu yiri shacabka Soomaaliland uu ku yiri fartiina eedi doontaan inuu ka dhabeeyey waxaan ka warqabnaa 7 sano oo xukuumadda Soomaaliland iyo madaxweyne Muuse dalka madaxweyne ka ahaa inuu u dhaqmayey sidii waxa weeyaan qof sivila ama rayda in waxa weeyaan khudbad kasta uu jeediyo uu ku canaananayo shacabka Soomaaliland in khudbad kasta uu jeediyo ay ahayd khudbad dardaar warina waxaan leeyahay de madaxweynaha dalkaada lagu doortay adaa lagu dhaariyey mas-uuliyaddu aday ku saarantay
todobada sano Soomaaliland wixii ka qalloocday taariikhdooda ku galeysa wixii waxa weeyaan u hagaagsanaaday ee wanaaga la qabtanay taariikhdooda ku galeysa waxaanu ka warqabnaa maanta Soomaaliland qayb kamid inay maqantay waxaanu ka warqabnaa gobolkii Sool ee ay la saacanood xaaladiisu halku marayo waxaanu ka warqabnaa bulshada Soomaaliland maanta si fudud loo kala yirdhay waxaan leeyahay in badan bay weydiiyeen shacabka Soomaaliland madaxweynaha Soomaaliland halkinkii sanan maalinteeb ku lahaa madaxweyne waxa ku suntan taariikhdana ku gali doonta in 25kii August oo ah maalintii waxa weeyaan ciidanka qaranka waxa weeyaan dibta ugu weyn soo gaadhay maalintii siyaasadda dalka aad ku hoggaaminaysa fashilkii ugu weynaa uu dhacay maalintii dawladnimadeena waxa weeyaan dhaawac ugu badan soo gaadhay maalintii taladii waxa weeyaan iyo arrinkii waxa weeyaan aku maamusheen la saacanood iyo marxaladeed iyo xaaladeeda natiijada dhashay aynu ogeyn ayaa diyaalan doonta 25 fox waxa noqon doonta maalin ku gaar ah haday 7 sano ka soo wareegto waxa noqon doonta maalin calaamad gaar ah ku noqon doonta adiga iyo xukuumadaad horta waxa isbahaysiga leeyahay waxa abuuray oo bays u ahaa xisbiga kulmiye marka xisbiga kulmiye maanta inuu dacaayad ka dhigto ururhebel ama ururhebel baa xisbihebel ku biiray waxa noqonaysa baar u malanaya dood jaban oo raqiis ah waxa weeyaan kamaal marka ujeedada isbahaysiga siyaasadeed loo sameeyay dawaakii shalay toolaba lagu doortay shir gudoonka marka waxa weeyaan in xeegaan la sameeyo oo waxa weeyaan xaaladda guud ee dalka la iska kaashado la iska baxaysto oo xisbiga kulmiye iyo xukuumadiisa fashilmay in dalka laga badbaadiyo waxa weeyaan marnaba naga duumeyso dacaayadna waxa weeyaan u noqon mayso in dalkan isbedel ka dhaco ujeedka ugu weyn waxa weeyaan dalka in isbahaysi ka dhacaana loo sameeyo waxa weeyaan waa in dalka isbedel siyaasadeed uu ka dhaco in hoggaan cusub dalka uu yimaado ujeedka ugu weyn waa ka laakiin yoolka iyo maqsadka iyo ujeedka urur siyaasadeedka ka loo aasaasay ama hadafka koowaad waa inuu ka noqdo xisbi qaran weeya mabda'ayga koowaad waa ka weeya laakiin maadaama dalka doorasho ay ka dhacayso kamaal madaxtooyo doorashada madaxtooyada urur ka iyo ururada siyaasadeed aan qayb ka ahayn waxa weeya waxa waajib nagu ah xisbigii marka aanu u aragno iyo madax murashixii marka aanu u aragno in dalka iyo dadka uu dan u yahay shacabka Soomaaliland ay doonayaan inaanu baritaarno in loo diido si cidna hor istaagaysa ma jirto in dalka isbedel ka dhacaana inaanu horumad ka noqono waa waxa ujeedka ugu weyn ee ururka loo aasaasay weeye Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan iyo Cabdisaaq Baradho wararka telefishinka Horyaal magaalada Burcaya xarunta gobolka Togdheer